waxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garoowe ku marayeen koox koox iyagoona ku dikrinaya saliga nabigeena suuban ee Mohamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee munaasabada lagu weyneenayo xuska dhalashada nabigeena Mohamed ayaa wadaadada dariiqada waxay qabtaan sanad walba 12ka bisha Rabiicul Awwal Sheikh Adrasaq Ali Sharwa iyo Sheikh Saciid Ahmed Farax oo ka mid ah culimada timoweynta waxay ka sheekeynayaan muhiimadda ay leedahay weyneynta dhalashada nabigeena Mohamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee nabigeena sallallahu alayhi wasallam waxa la dhalay u dhashay oo ku dhashay goshi maarata bani Hashim subax magaalada Maka ka mid ahay subax maarata itniina intaan waagu dilaacin kuna aadanayd sida mashhuurka ah aqwaasha ugu mashhuursan 12kii Rabiicul Awwal sanadkaasoo magaciisa la oran jiray Caamul Fiil taariikhda wuxuu ku beegan yahay oo waafaqsan yahay 22 من شهر أبريل لباتني اللوادي بشي أبريل شنبغل تدباتني يكون ميلادك بوافق سنة سنة كاسي وكو أدن يهي نبي صلى الله عليه وسلم وحوها أكرم الخلق بوها وأفضل الرسل بو نبينا صلى الله عليه وسلم وخاتم الأنبياء أنبياء إلهينا نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم با إلهي كو خاتمي سو وحان وسو بحناي ما اها تعظيم انتي نبي محمد سو ما اها جعيل كيسي إله ودا نوغا مرخانتي اه جعيل كي نبي محمد يا تعظيم كيسان نونمي مالنت قيامه إنا نتاكم برنا ندونينا إله مرخانتي نوغا هو Sheikh Yusuf Ahmed Gaas ayaa dhinkiisa waxa uu ka sheekeynayaa sida ay diinteena suuban ay ahmiyadda u siisay amniga iyo iimaanka wanaagsan. Nabigu markii uu horeeyay uu weydiiyay Ilaahay su'aasha ugu tagay wuxuu yahay iimaanka ka hormariyay amniga. Ilaahu waxa ku weydiisanayaa amiru al-amna wal-iiman. Ilaahu horta amni baan ku weydiisanayaa inaan amni helo oo dalka Madiina iyo Makkah shaqadan ka wado oo Quraysh dhexdeeda ka wado. inaan amni ka helo amni diinta ku helo ka bacdana iimaanka adii siyaasi waa siisay baan doonayaa horta ilaahay amni iyo iimaan aan weydiisan waa laba shay oo waaweyn waxaa la doonayaa marka awalan inaynu amnigeena ilaashanno amnigu waa nolosha kaliya inuu ku wada noolnahay iskuul la furnaa mayaanin jaamacada furnaa mayaanin haddii amni la waayo shamaakaad qadir jaamac warbaahinta dowladda Puntland Garoowe